amdakuweyn aniga ayaa raali gelinaya, aniga ayaa cimaamad cad madaxa ka saaraya. Arrimahan soo cusboonaaday isla markaasina shacab fara badan oo Soomaaliyeed in badan ay isdhex wadeen. Qodobkaas ayaa rabaa maanta inaan idinla wadaago, dhegtu ha idin furnaato, halka xaalku yahayna waan isla wadaagaynaa bidni illaahi albaari. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan iyo si walba oo ay daawanaysaan. Walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo dabcan mar walbaaba aad ka dhehataan ood ka daawataan channelka quruuxda qoyska tour. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarti. Haddaad hore noola sii joogtayna, waa ku mahadsantahay qaabka aad noola joogtay, isla markaasina aad noola sheer gelinaysay dhammaan mawduucyada kala duwan oo aanu ku soo gudbinay, isla markaasina aan la wadaagna shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka ka joogaan. Talo ma raaciya inta af Soomaaliya ku hadasho, hawlay xore waa yahay. Maanta hal qodob ayaan rabaa inaan ku garab istaago gabadha Soomaaliyeed ee walaasheena Xamda Kuwiin boqoradda codka ayaan rabaa inaan garab istaago maanta, isla markaasina dee in badan oo ka mida dadka isticmaala social media-hu maadaama ay aad uga hadleen anigana dee mid igaga aadan maan ka aamusa. No, kama aamusi karo, maba aamusa waxba saa iigo goosanaya, maba aamusi karo. Waa yahay walaasheen Xamda Kuwiin, sidaanu la soconno waxaan filayaa haddii aanan qaldanayn 2013 miya in ay ku soo biirtay fanka, isla markaasina ay soo istaagtay masraxad. Ina ugu mahadsantahay in badan bay fanka ku soo jirtay boqoradii codka, adigu codad fara badan iyada lagu amaanayo, amaanteeda aad baan uga dhariigsanayo. Wacnaha waxa weeye waa la socdaa. Xamda Kuwiin waagii ay sheegtay oy ka hadashay VOA-da oo ay tiri waan ka baxay fanka waana joojiyey, su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ma xagga faamiliga daqdi kaa soo saaray baad u joojisay mise wax iskaa ah iyo go'aan adigu aad gaartay bay ahayd. Markaasay tiri go'aanka anigu iga yimid wax dhibaato ah oo xagga faamiliga iga soo gaaray haba yaraatee ma jiraan. Dee barnaamijka hore u sii galayay Xamda Kuwiin xaflad weyn baa loo sameeyey, hargeysa culimaa oo diin fara badan baa ka soo qayb galay, musxafa kitaabo qur'aan baa hadiyada loogu keenay oo la gudoonsiiyey. Aniga idinla hadlaya Cabdullaahi ah, waan isku dayay Xamda Kuwiin inaan raadiyo, maca alasaf telefoon lambarkeedu markaa waa u dansanaa. Waan la xiriiray, telefoon lambarkeedu waa u dansanaa, laba maalmood baan raadinayay. Laakiin mar walbaaba niyadeedu way ku jirtay Xamda Kuwiin mar inaan isla hadalno oo markaa aan hadallo isdhaafsanno siday noqotaba. Muddo kadib oo haddeertaan dee laga joogo adigu bilooyin oo hadda aan sanad gaarin, Xamda Kuwiin ay fanka ka maqan tahay. Ayaan dhexdaasa waan arkay heeso iyo dad fara badan oo isdhex wada oo la leeyahay Xamda Kuwiin baa fankii ku soo laabatay. Dad baan weydiiyey oo waxaan ku irinayo arrintaa maxaa ka jira, dadkii waxay ugu yiraahdeen arrintaa annaga war kama heeno, laakiin lama ahan in Xamda Kuwiin ay fanka dib ugu soo laabatay. Heestii baan sii dhegaystay, hees adigu wadani adigu nadaafadii waxaas miya maaqaan ay ka hadlisay ahayd. Adigu waan iska aamusay, cidna ma sii weydiinin, waan ka gaabsaday. Shalay unbaa anoo socda oo luqluqiyo, ilaa socialku waa iska luqluqiyo badan yahay, anoo luqluq meeshaana dhex socda unbaa iga hortimid Xamda Kuwiin ninkii fanka ka saaray oo macnaha waxa weeye yiri fanka ka bax aan ku guursada eh baa markii dirtii fanka ay uga baxday baa ku ballan furay oo yiri dee waxa weeye ay istoogatay arrintiisii si wuxuu qaldan yihiin. Xamda Kuwiin barnaamij ganacsi baan samaysanayaayo macnaha waxa waaye meelaan furanayaayo waxa weeyaan anaa iska isaga shaqaysanaya balantu ahayde ninkan baas oo Xamda Kuwiin ku yiri fanka dartee uga bax dani Soomaaliya oo ismahadiyey ayuuba ahaaye balinkii raadi. Arrintii baan ilaa xalay dabagal ku hayay, laakiin ultima waxaan soo ogaaday arrintaas inay tahay been abuur cad oo gabadhaas Soomaaliyeed oo Xamda Kuwiin la yiraahdo looga been abuuranayo. Waa gabar walaasha oo Soomaaliyeed, gabar walaasha oo Soomaaliyeed. Dadkuna markii ay social media ku wada jiraan horta waa ay kaftamaan hadalay isdhaafsadaan, laakiin waxyaalo badan oo lagu kaftamo ayaa jira. Waxyaalo badan inaad isfowdaysaan oo kale wax ceeba maaha, laakiin qof taagan oo dhammaystiran oo Ilaahay abuurtay oo yiri Allaah dartii baan oga toobad keenay heesihii, awaamirna ku bixiyay qof allaale qofkii heestaydu ay ugu jirto mobaylkiisa ha iska dhaleed garayo, dadkii aniga iga taageersanaa i jeclaana waxaan ka codsanayaa jacaylkii ay ii qabeen iyo maxabadii ay ahayeen in ay duco igu beddelaan. Qof halkaasoo istaagay in maanta annagoo dhallinyaro Soomaaliyeeda aan social media la nimaadno, gabadhii dhibaatadaabaa ku dhacdo ku habsatay
horta waa wax aad looga fiican yahay waayo deegtii ku tarax tagtay oo dharkii iska wada dhigtayna haddaan dabada ku dhaganaano oo aan dhahno alla ceebay tacaalo saanay samaysay saanay samaysay tii toobad keentayna oo fankii waan joojiyo ilaaha dartii baan u joojiyey tiri haddaan ku sii dhaganaano sow ma aha in gabdhaheennay aan ku sii hurinayno dabka isla markaasina aan ka sii shaqaynayno sidii ay ugu sii fogaan lahaayeen fanka isla markaasina ay ugu sii mid noqon lahaayeen fanaaniinta soomaaliyeed ee xilligan jiro oo markaasi ay 24 saac ugu dhex jiri lahaayeen music iyo meelo aan habooneyn oo ilaahayna subxaana wa tacaala u saraali kaheen soomaa horseed aan u soo horseedeen ha marka waxa fiican waxna waa wax waaqici ah oo dhacay ood information sax ah ka heeso oo aad bulshadaada la soo wadaagto waxna waa wax la yiri ah oo adoon hubin isla markiiba ay ka soo go'do heblaayo ayaa sidan sameyn rabta ayada la tirkeeda hadalkeeda waa aan dhageystay oo runtii aad bay oga xumaatay oo xitaa waxay tiri aakhiro ayaan isku wareysan doonaa oo macnaha meel waxaa jirto aanan macnaha la isinkireynin oo qofku dee markhaatigii iyo caddayntii keen lagu dhahayo qofku uusan keen dee aakhiro oo ilaahay horteysa markii la taagan yahay unbay ka wadaa taana dabcan dad fara badan bay qalbiyadooda aad u taabatay xamda waa hooyo soomaaliyeed waa gabar soomaaliyeed waa gabadhanadii ilaahayna subxaana wa tacaala sidaa qalbigeeda ha uga sii mudoobeeyo oo sidaa macnaha waxa weeyaan fanka ay uga baxdeena waan rajaynaynaa gabdho fara badan oo soomaaliyeed oo qaarkoodba hadda iclaamiyey inay fanka ka bixi doonaan inkastoo waqti cayiman aanay sheegin ay ka soo baxaan oo ilaahay ka soo hadeeyo waan rajaynaynaa ayadana ay tusaale u noqoto laakiin haddii dee aan ku sii shidno xoogaha waxaad moodaa fogeyn ayadii aan fogeynayno midda kale xamde hadalkeeda waxaa ka mid ah waxay tiri dadka hadalka iga soo sheegay dadka la midka ah dadka la midka dee waa annagu un cid kale ma aha dadku markay social media isticmaalaan waa ehel qaraabo dadka kale way iskaga sokeeyeen maxaa yeelay maanta markii aan arrin social media ka hadlayo waxaa laga yaabaa mid kale oo ka mid a inaan kala tashto social mediastia soo marka in arrintu saameyn bay nagu wada yeelinaysaa annaga dhan wax walbana waxaa fiican qofku markuu arrinta qofkan uu dusha ka saarayo inuu meeriyo horta oo ereygan maxaa kaasoo gaari kara waa gabar soomaaliyeed oo walaasha ah magaalo kula degan isku dhaqan iyo diin aad tihiin ehel kuu ah ereygan ma kaa geysaa inaad macnaha xiriso oo qofku aad isu weydiiyo horta aad bay u fiican tahay oo marka taxadar badanna laga galo soo marka ayadii waxaan leeyahay xamda kuwiin aad baa u mahadsan tahay sida sumcaddu ay ku dheehan tahay ee aad ku wanaagsan ee aad arrintaa uga soo jawaab bixisay dad baa macnaha iska aamusi lahaa markaasay dad fara badan waxay u qaadan lahaayeen run oo xamda kuwin inay fankii kusoo laabatay ayay aamini lahaayeen maadaama markiiba ay dadkii ka shaafisay in arrintaa aysan shaqo ku lahayn isla markaasina ay sheegtay soo galitaanka fankan inaysan cidna kala tashan ka bixitaankiisana inaysan cidna kala tashan laakiin toobadkeenka iyo quluubtaada ilaahay inuu hal mar saa u gudiyo waxba lama aha oo ilaahay baa subxaana wa tacaala hanuunkan iska leh man yahdihi illaahu falaa mudilla lah ilaahay subxaana wa tacaala qofku hanuunkiisa waafajiyo qofi ma baadiyeen karto dadku ilaahay baadiyeeyana cidu ma soo celin karto marka hadduu ilaahay subxaana wa tacaala ayada uu garansiiyey in halkaa macnaha ay kasoo laabato oo gudkaa mugdiga ay ku socotay oo ay mustaqbal ahaan iyo dhaqan ahaanba macnaha waxa weeye aan u wanaagsaneyn ilaahay qalbigeeda intuu ku riday raxmad uu kasoo leexiyey inaan annaga marka dadkii aan ku shidno oo aan dadkii aan tusno oo aan dhahno maxay ahayto adiga isweydii laftirkaaga haddii arrintaa ay kugu dhici lahayd maxaa ku qabsan lahaa haddii dadka dhan lagugu shidi lahaa ka waran haddii dadka dhan lagugu soo jeedin lahaa ka waran haddii ummadda dhan la dhihi lahaa saasay samaysay ama saasay samaysay saasay ka waran dadka soomaaliyeed ee sosheelada ku taxan dad baa dhahaya gabdhahena soomaaliyeed waa lagu yaqaanaa niman jacayl awgeed bay fanka uga baxday macnaha gabadhiiba inta la duubay baa macnaha bacmadow inta lagu duubay baa skin lagu riday meesha qashinka lagu riday waa ceeb waxaasu ma wanaagsana waa hooyadeen waa soomaali waa gabadheenne marka inaan wax walba aan kula dhaqano afkeena u soo mara ma fiicna xamda kuwiin waxa maanta caruurta wada baray oo ummaddaa wada baray xamda kuwiin markii la yirahdo maanta dadka oo dhan way wada yaqaanaan yaa baray waa innaga shacabkaa baray shacabka ayaa baray marka shacabkii baa loo baahan yahay shacbiyadoodu waxa ay tahay wixii xun in laiska qabto oo la xakameeyo marka walaashay waxaan odhan lahaa annaga ayaa kaaga soo hoyanay haddaana quruxda qoyska two waa kaaga soo hoyanay annaga ayaa raalligelin ka bixinayna qaladka lagaa galay waa kaa raalligelinayna dabcan mid aan raalli ka nahay ma aha gabar soomaaliyeed in laga been abuurto macnaha
qofku wax uu sameyn karo wax laga sheegay anagu in badan baa wax ka sheegnaa laakiin dadka wax laga sheegayo waa dad noocaya waa wax markii qofki ku sifeysan yahay oo wixii lagu arkay laakiin ka sheegid weyn ma ahay dadkii baa laga jahal bixinaya waxa arintan kalif laakiin haddii qofki isagoo taagan oo saleh anagu war waxan waan ka baxay ilaahay dirti baan oga tagay in aad ku nabto oo ku sii dhajisaa waa waxaan ka soo horjeedno aan diidanahay waana ka raali gelinayna gabadha sulaasheena boqolkiiba boqol xamdakuwiin waxaan leenahay raalli ahow raalli ahow million times raalli ahow meeloo dhaafo mala madax meel ka sareyso la salaaxo ma jirtay soomaalida tiraada annaga ayaa ku ciimaamadnay ciimaamad ayaa madaxa kaa saarnay waxaan leenahay arrintan waa ka raali gelinaynaa insha allahu tacaala waan rajaynaynaa dad fara badan oo rabay inay macnaha waxa weyaan barnaamijkaas ka soo hadlaan oo siyaabo kale oga soo hadlaana waxaan leenahay war inta wanaagsan uun ha laga hadlo insha allahu tacaala gabadhaas soomaaliyeed ee haddaba la taagan war anigu fankii waan ka baxay ilaahay dirtii baana oga baxay cidna iguma qasbin wejigaagana uma soo gelin wejigaagana ugama bixin haddaad i taageersanayd ood fanka igu jecleed jacaylkaaga ducay igu bedel gabar kula soo hortaagan maanta inaan ku nabno oo aan ku tolno oo aan dhahno fankii bay ku soo laabanaysaa oo dad fara badan ku iftiimino oo aan ku sii jeedino horta aad baa looga wanaagsan yahay waana wax runtii soomaalinimadeenna iyo islaanimadeennaba haleenayso oonan u wanaagsanaan insha allahu tacaala arrintaasina igaga aadan aan isleeyahay cabdulaahi oo amay taa kaaga aadan tahay ayaan u soo galay isla markaasina aan idinla socodsiinaya intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono walaalkiin cabdulaahi macal xuseen nabaadiino iyo nooli kulantiya.